haya Sheikh Ali no bilaw Sheikh Ali gure berita waxay dad badan rajaynayeen inay noqoto bisha barakeysan ee Ramadaanka ay gabagabowdo balse wali lama arkin bisha marka maxaad ugu muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka Garissa بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم وبعد بيش السلاة وذوقتين اللي وذي يقانو هذيا أما صدن بوحا أي كنا ماتا أما سيال لباطن بي كنا ماتا مكا صدن بوحا هذي وعاو إيه وعاو جمعا صو صو ني كجمع كجمع ما تجمع إيه سيال لباطن بي إيه عاو صدن بوحا هذي إيه هذي عاو بيش ميل ليصو شو أما لأركو oo ruya aragti lagu kalsoon yahay la arko 29 bay markaas noqon lahayd oo tooman bay bisha ku bilan lahayd ee barida ciid bay noqon lahayd hadaan la arkin 30 baan xamilanayna ila haddan meel waa laga arkay leeyahay oo ari imayna soo gaarin sida darteed hadii meel laga soo sheego oo la xaqiiqsaday inay jirin bari waa soo muslimiinta marka waxa uu baaqayna bari inay soo maan hadii bisha la arko oo bari barkii doorka la tukado sheego oo leeyahay bisha xalay waa la arkay barigeeda dambe iyo ciid qalad qalo ay tahay baa la tukanaya ilaa nisro la tukareeyo dambe la tukadeey sida darteed hadii bishii aan caawa la sheegin muslimiinta waxa uu baaqayna inay bari soon tahay oo la soo maayo sodon bixiina ay noo ahaanayso caawa insha Allah oo bari sodonkii aan u soo mayno sida xaqiiqada ah ee bisha ama di aan socodkeeda fiirinay ama arkayna ma aan dhowreynay bisho in ay garta diran karto way dhici kartaa laakiin aad bay u culus tahay waayo bisha socodkeeda ayaa aad u baranay caawa inay dilato aad bay u culus tahay hadii laakiin la arko waa dhici kartaa waa la afuriyo ciid bay noqon kartaa hadii kale bari waa noosoom insha Allahu ta'ala laakiin in aan laga bilaabo ayaa ma artaa barnaamijaysa in zakatul fidriga la bixiyo marka muslimiintu zakatul fidriga waa iska bixiyaan barina hadaan bisha meel ah ka jirin hal la soomo su'aasha aan ku weydiin rabay waxay tahay Sheikh Ali zakatul fidriga hadda ma la sii bixin karaa mase haddii bisha aan la arkin waa la sugi ilaa bisha laga arkayo zakatul fidriga mar horta saddex qodob waay mar way banaan tahay in la bixiyo marna waajib waaye way waajibtay in la bixiyo marna waa fadli oo fadli badan tahay in la bixiyo marka in la bixiyo ay banaan tahay waa maalin ama laba ka hor maalinta ciida ee bisha laba iyo maalin ka hor waayo waxaa lagu talagalay zakatul fidriga waxaa waaye dadka fuqarada masaakiinta inay muslimiinta la ciidaan oo zakatul fidriga la siiyey ay maalinta ciidi ahaastaan marka maalin ka intaas laba iyo bari laba bari hal bari ka hor ma sii bixin karo laakiin way banaanta in la bixiyo waxayse waajibi marka la bixinayo ina waajibina waxay waajib markii bisha la arko waajib bay noqonaysaa maqribka asay fiidkaas waa la bixin karaa laakiin marka u fadli badan ee fadligeeda ay u badan tahay ayna fiicanta in la bixiyo waa markii salaad soo hala tukado intaan weli salaada ciida aan la tukarin marka ninkii laba maalmood ka hor zakatul fidri iska bixiyey waa sadaqo uu iska sadaqaystay ninkii markii salaada la soo tukaday ciida ka dambe bixiyeyna waa sadaqatu mina sadaqatu iska sadaqaysay zakatul fidri sabuu bixinin marka sharci in la raaca fiican oo subaxda waaga markuu bari salaad soo hala tukado inta weli salaada ciida loo dareerin in maartay la bixiyo laakiin way banaantahay caawa oo kale iyo caawada markii bisha la arkay maqribkii in la bixiyo aad baad mahadsan tahay Sheikh Ali muslimiinta dunida gaar ahaan soomaalida ayaa isku diyaarinaya u dabaaldega maalinta ciidul fitriga waxaana soo baxaya su'aalo badan oo ay dadka muslimiinta ahi iska weydiinayaan sida ay u ciidi karaan xilligan adag ee adduunka uu saameeyey xanuunka coronavirus wariyaha v o eda khadar maxamuud xareed ayaa arrimahaasi ka wareystay sheekh maxamuud maxamed shibli oo ka mid a culimada soomaaliyeed ee magaalada nairobi bismillah alxamdulilah khadar waan dhowahay arrintan xanibaadan guryaha laga soo bixi karin ee duruufaha caafimaad ay keeneen dowladuhuna ay dalka ku qasbeen ciiddu salaadeedii sideedii baa loo tukanayaa salaada ciiddu keli kelina waa loo tukan karaa iyadoo dadku jamaaco yihiinna intay la ekaataba waa loo tukan karaa qaabka loo tukanaya salaadu dee ka salaad ahaan labadeedii ragcadood waxba iskama bedelayo allahu akbarti baa lagu bilaabayaa
taamarka la xirto todoba jeer oo kala lagu xirinayaa Allahu Akbarti Faatixada suuradii baa la aqrinayaa ragcada markay soo dhamaatay la soo toosa Allahu Akbar la soo yiraahdo shan jeer oo kala lagu xirinayaa Allahu Akbarta kadibna Faatixadii wixii ka dambeeyay la aqrinayaa kadibna salaada ragcada labaad markay dhamaato salaada qofka asalaamu calaykum taa waxba iska ma bedelaya hadii kaliya aad jamaa leeyahay jamaacadu waxay noqon kartaa dad meel shaqo wada jooga waxay noqon kartaa dad xaafad wada jooga waxay noqon kartaa xaafad iyo laba iyagu xiriir ka dhaxay isu yimid haddii dadku jamaacad isugu yimaadaan waxaa fiican qofka tukiyay xoga yara wacdiya inuu jeediyo khudbadii matalay iyada lafteeduna qasab iyo waajib maaha marka haddii ay kooxda xaafad kastaba si salaadii xadiga isugu xiran jireen bay ciidan isugu xirarayaan hadday isku xirtaanna wacdi yaroo ka dambeeya oo khudbada booskeedii gelaya inay sameeyaan baa wanaagsan haduu qof keligii yahayna cid uu khudbaya ma jirto waa islaysihi keligii oon salaada tukashadeeda kaga filan sidaasaa salaada ciida loo gudanayaa salaadisay ku qabataa loo tukadaaba horey loo yiri naam taariikhda islaamka marka dib loo fiiriyo oo kale xilliyadii bari samaadkii gaar ahaan xilligeeni nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaan kale weli ma dhacday in ciidda isla tukan waayo alxamdulilah inta nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam si guud ciid u dhacday ma garanayo ma xasuusanayo oo maanan maqal laakiin mar waliba iyo xilli kastoo la joogaba dadaan ciidda jamaacada tegin baa jiri jiray way culimmadu ka hadli jireen qof baa xanuunsan qof bay hawl haysataa uusan kasoo tegi karin dad baa xabsi ku jira oo dembiya loo haystaa qof baa safar oo meel cidla aba maraya ciiddu macnaheedu dad wada joogo oo bannaan wada tegi kara mar kasta ma wada ahaan jirin muslimiinta inbay duruuf haysan jirtay marar bay roobab iman jireen jamaacadii faradkii waajibkeed looga hadhi jiray sidaa darteed culimmadu hore bay uga hadleen hadday dhici kari weyday in meel isugu yimaado colaadaa jiri jiray mararka qaarkood aan la soo bixi karin oo salaadii faradkeeda xataa iqaab gaara in loo tukado loogu talagalay marka ka masalada xukun ahaan horey aada baa loogaga hadlay laakiin dhacda taariikhaan xilliga nabiga gaar ahaan adii weydiisay intaan garanaya ma maqal ama ma aqrin wax dhacay sidaasoo kaleeta u dhowrkii ciidood ee nabigu noola calayhi salaatu wasalaam aan banaan kale isugu soo bixin marka dabcan waa maalin farxadeed muslimiintuna dee waxaa lagu yaqaanay inay isku soo baxaan oo isku hambalyeeyaan oo marba haddii xaaladii ay xaalad kale dabooshay sidee ayay muslimiintu u damaashaadi karaan alxamdulilah dhowr arrimood baan is leeyahay khadara waa loo bedeli karaa masaladii isbooqashada iyo dadka wada hadalkoodu hadda video call baa jiri hadalla iyo telefoonada iyo ciddaa rabto inaad salaanti inaad u hambalyeysiyo gruubyaa la samayn karaa qolal zoomaa la samaysan karaa telefoonaa la isu diri karaa skype baa laiskala hadli karaa cid telefoon loo dirayo cid farin loo qoray iyo cid gruub lagu wada jiriyo taaniyadii booskeedii waa la nooleyn karaa muuqaalna waa lays arki karaa masalada ciidda iyo waxgadashadeedii iyo ciyaaraha lacagii lagu bixin jirayna dad badan oo baahan oo muslimiina oo ahalla oo qaraabaa oo agoonla oo masaa'ib ay ku dhaceen baa jira kharashkii bishan ahaana intaasoo lagu kharash garayn lahaa ciyaara la tago caruur la geeyo wareeg la wareego beero xayawaanoo la booqdo gaadhi iyo basada lata taksiya la karaysto dhar la gato iyadoo ajirna leh dad badanna ka farxinaysa oo qaarkood meelaan xanibaad ka jirin joogaan waxaan dhihi lahaa bajetkii ama qayb kamid ama kharashka loogu talagalay aakharana ajir ha la geysto dad muslimiin oo badan oo baahanna ha lagu taakuleeyo ha lagaga farxiyo taasaan dhihi lahaa kharashkaan u leexino dhanka zakaatulfitriga ka waran iyaga sidee laga yeeli karaa alxamdulilah zakaatulfitrigu laba qaab labada waa loo bixin karaa qofku inuu wakiisho oo la hadlo meel dad masaakiina joogaan oo uu lacag ahaan ugu diro miskiinka hadday u roon tahayn uu lacag ahaanba ku siiyo lacag ahaan ku siintiina is arag maanta qasab ma ahano intii aag wada joogta ama xawaalad baa laysugu diri karaa ama embeesooyin baa laysugu diri karaa iyo dibadaha la kala joogo ama waxaa la samayn karaa meelaha lacagta raashinka lagu bixinaya dadka bixinaya baa intii qiimeynta la weydiiyo lacag ahaan loogu diro wakiil baad naga tahay raashin ku bixi la dhihi karaa masaladaasi masalada hor istaagayso wax u dhimaysa maaha waan dhihi lahaa masaajidda iyo idaacadu inay bay bill sameeyaan ama meel lagu soo hagaajiya lacagihii dadka ay kusoo hagaajiyan aan socsocon karin ama masaajidka aan iman karin yogara dadku qaar badan baa masaajidda keeni karay laakiin qof walba dadu yaqaana haddana oo masaakiin garanaya ma waayo dad saasaha loo dhiibo
masaajiduna dadaal ha muujiyaano dadka say uga qaban lahaayeen aan meelaha masaakiinta gaari karin inay ka shaqeeyaan baa laga doonayo bilaa toofiq marka lacag ahaan lagu bixinayo een dabcan markii raashinka lagu bixinayo kaleeto lacag ahaan hadii loo xisaabiyo sidee noqonaysa alxamdulillaah laba mid weeyde saan aan dib u aan cadeyn dheerada ku sameeyo hadda lacag ku bixinaysana qofkii miskiinka ayaa baahanaa baa toos telefoonkiisa ugu shubi karta ama gacan uga siin karta ama xawaalad ugu diri karta wadanka la hadduu joogo hadii raashin lagu bixinayana ama adaaba dukaan ka soo gadi kara ilaa xadda dhaqaaqa raashin la soo gatiyo waa la ogol yahay meelo badan ama adiga ayaa lacagtii u diraya qofkii raashinka gadi lahaa marka halka la joogo khadar uu su'aal baa aad u soo noqnoqota laba wadan hadii la kala joogo oo qofkii kaa bixinayana wadan kale joogo adigiina wadan kale aad ka soo direyso qiimaha raashinka la jaangoynaya ma wadanka aad joogtaa lagu saleyn mise wadanka qof kaa bixinaya uu joogo dunidana meelo badan baa qiimihii kala qaalisaya oo kiilada bariiska ee Mareykan joogta iyo kiilada bariiska ee Nairobi joogta la qiimo maaha kiilada bariiska ee Nairobi joogtana naga Kenya hadaan joogno tan qaxootida dhadhaab la qiimo maaha tawxan qalad qaadi lahaa laba qofkaasi hadduu raashin bixinayo lacag intaad u dirta wakiilkaaya meesha isagu uu joogo qofka wakiilkaagu meeshuu joogo waxay la xukuntahay meesha adigoo joogaa la xukunta taasi waxaa lagu qiimeyn meesha uu qofka wakiilka ee ku matalaya joogo haddaad miskiinka toos ugu diraysana dee wakiil kale ku matalaya ma jiray adigii bixinaya meesha aad joogtaad ku qiimeyn labada xaalood baa loo kala qaadaya ama lacag diro qofka wakiil raashin intuu gado ha bixiyo ama adigu miskiinka toos ula xiriir oo lacag ahaan u gudoonsii bilaa toofiq kaasi waxa uu ahaa sheekh maxamuud maxamed shibli oo ka mid ah culimada soomaaliyeed ee magaalada nairobi waxaanu u waramayay wariyaheena Thank you.